qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamka sharaaci ee ku yaalla duleedka magaalada Baladweyne ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo baahsan tan iyo markii fatahaadii ay ku dhufatay magaalada Baladweyne ayaa waxay sheegeen inay wax karaba aysan ka helin hay'adaha kala duwan iyo maamulka gobolka Iiraan Cabdullaahi Xasan Cabdi Cabweyne oo ah horjoogaha kaamka sharaaci ayaa waxa uu ka warramayaa xaaladda guud ee kaamka iyo baahiyaha ay qabaan maanta waa soo booqatay khayr badan Allaah idin siiyo booqashadiina waxaa idiin sheegaynaa meesha hadda joogtiin kaamka aad soo booqateen oo timideen waxaa la yidhahda kaamka sharaaco waa kaam aad dad u daruufaysan ay degan yihiin waa kaam ilaahay kuuma darnaadee dad ilmo agoona haween aan waxba haysanin dad aada u tabaraysan ay degan yihiin waxaa lagu jiraa xilligii roobka khayr Allaah idin siiyo ma haysaya kaamka waxba ah bacyahooda waa u jeeddaa waa bacyo oo qoraxdii baa dishay bac in loo saaro way rabaan agabkooda waa dadkii bibaxadii sidii looga soo noqday wax maacuun ay waxay helaan ma jiraan biyaha ma haystaan hata ceelkaas dhanaanka ay leeyihiin biyo dhaamis way rabnaa ilaahay kuma darnaadee agabkii lagu seexanayay iyo wixii wax lagu cunaayay iyo wax la cuno intaba way rabnaa waxaa ku nool ilmaha yararka ah ku nool waa dadka ujeedid dad faqor ah ay kasoo jeedaan dad wax haysta ma aha ma fahmi turkiga waxa waay walaalkay hadda tahay dadkan waxay u baahan yihiin waxbarasho u baahan yihiin meesha taashkaas wax lagu baraa hadda saacaddan macallin dugsiga imaanaya hadda joogaysa hataa qabanaysa dhammaan ayagoo dadka iskuulada joogaan macallinka dugsiga imaanaya oo wax ku dhigaa insha allah dadkaas meeshaasaan u jacburiya wax loogu dhigaa waxaan u baahanahay biyaha noogu daro awal aasaaska waa biyaha biyo dhaamis hadaan heli lahayn aada iyo aada aan ugu baahnaanayn biyo dhaamiska bacda waa ujeeddaa waa bac ebere oo qoraxdii diratay xilligii roobka waa lagu jiraa khayr allah wixilaahi keena waa mahadda xilligii roobkaan ku jirnaa bac ma haysano gogol ma haysano wax la cuno lama haysto dadka ku nool kaamkan waa ujeedid in waxay haysa ilaala ka dhalan la yidhi kaamka waa marka hay-adaha iyo maamulka gobolkaba maxaad ugu baaqaysaa khaasatan waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan mid degmo iyo heer gobol inta ka dhexayso kaamka sharaaca inay ku nool yihiin dad aada u daruufaysan dad aan waxba haysanin dad agoonley ah dad dab waxaan ka codsanaynaa heer maamul iyo heer degmoba inay il gaar usoo yeeshaan kaamkan aada ugu baahaya biyo dhaamiska waxbarasho aana haysanin ilmood ay waxbarasho haysanin ayna haysanin ilaahay kuma darnaadee wax alla wixii asaasigu u ahay qofka bilo-aadanka o dhan ayna haysanin kaamka dad aada u tabaraysan haysan dadkan xoog ku noolay ahaayeen dad xoog ku noolay ahaayeen xooggiina waa ujeeda lacagtii u dhacday kadib dadkan daruuf aada u weyna la soo daristay heer degbe iyo heer gobol waxaan ku celcelinaa oo cod dheer iyo cod gaabar midna kuleeyah kaamka sharaaca in il gaara usoo yeeshaan ay yimaadin ay arkaan daruufta meeshan ka taallo dad aan dabkooda hataa aan la shidayn ayaa ku nool marka waxaan codsalahaa inay yimaadiin hay-adaha war kaamuunku way badan yihiin kaamuunka lama kala jeclaan u malayna sida aniga la tahay kaamkan shareecana wax soo agroogsanaa ma arag gudaha magaalada Baladweyne ayaa waxaa ku yaalla kaaman fara badan kuwaasi oo kaalmo toosa aanan ka helin maamulka iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada tan Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan waxayna codsadeen in gacan toosa ay ka helaan hay-adaha kala duwan iyo maamulka gobolka Musafe Cali Cadow Musaf Mucaawiye Dalsan TV Baladweyne